إنتكن سوى كسوى قيب كشي مدحضة قرنكا وقاشا وحقربكا أوينكا قلي أرادا مدحضة كالدوين كوميشنكا قرنكا وحنكو سلامة يا سلامة الإسلام قال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب كلمة نوحوية وعين استيوان كالنوي استيوان كالنو diwaan gelinta waxa la inooga baahan yahay hadaynu nahay gobolka Togdheer waa la inoogu soo horaysiyay maanta maadaama la inoogu soo horaysiyay waa inaynu u diyaar garownaa inaynu isdiwaan gelino oo dadaalkeena muujino oo inagoo midaysan aan xisbiya kala ahayn aan degmooyin kala ahayn aan hal kala sheeganayn inaynu gobolka Togdheer aynu isku diiwaan gelino oo aynu dadaal u wada samayno oo aynu u wada tashanno oo aynu meel kasta oo dadkeenu u joogo waxaan ishaarayaa anigu meel kasta oo dadkeenu u joogo innagoo isku mid ah aan u dadaalno inaynu isdiiwaan gelino meelaha fogfog ee dadka fog ee ka fog goobaha doorashooyinka waa la ogyahay imika dhul badan baa laga guuray hadda degmadan burco marka adeegto dadkii degmadan hareereheeda yaalay ama waqooyi ha ka xigaan ama bari ha ka xigaan ama galbeed ha ka xigaan waxaa la ogyahay inay xuduudka iyo wixii la mida ay jiraan marka taasna waxaan leeyahay dadweynaha ku dhaafaya kelmadooda aan u diyaar garowno innagoo mid quraan inu isdiiwaan gelino waayo arrintanu waa masiirkeennii waa danteennii waa doorashadii mustaqbalka hadday baarlamaan tahay iyo hadday madaxweyne tahay iyo hadday mustaqbalka gobollada tiradeeda tahayba waxa weeye waa mustaqbalkii ummadda weeye taa waxaan ku dhaafayaa aynu midnimo ku galno aynu wada socod innagoo isku mid ah aynu u diyaar garowno intaasaan ku dhaafayaa waxaa kaloo odayaashu ay tilmaameen cabashooyinkii qoqaashu ay sheegeen sida loo yahayba gobolkan waa reer guuraa kolay anagu waxaan maskaxdayada aada ugu jirtay iyadoo laga yaabo komishanku inay duruufaad jira eegayaan oo laga yaabo inay ka fakiraan haddii la yidhaahdo qofku goobtuu doonaha ka galo inaan marka la dhigayo sanaaduuqdo kale la garan waayo waraaqaha la geeyo goob walba laakiin waxaan aad iyo aada macquul u noqon lahayd in qofka jooga degmada burco meel kasta uu ka codayn karo oo goob doorasho ah annaga dareenka iyagaanu gudbinaynaa waa taa komishinkay u taallaa arrintaa taladiina ku darsada dadku mar hadduu reer guuraa yahay marna wuxuu joogaa waqooyi marna wuxuu joogaa hawdka marka kolena arrintaas waa arrin culayskeedana oo suuragal noqon doonta inaanu qofka codaynba markii ay fogaato meeshii codka ka bixinayay anuu taa kelmadaa waxaan leeyahay tala bixin komishinka bal dib ugu noqdo qofku inuu degmada halka doono ka codan karo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin komishinka qaranka oo si fiican arrintan uga shaqeeyey oo dadaal leh oo karti leh oo raganimo leh oo xilkasnimo leh aad iyo aad baan idin ku mahad celinaynaa cabashooyinka dadku ay soo gudbiyeen hoosa loo eego wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.